waan ku salaamay saaxiib. haddii aad weydiiso dareenka ugu wanaagsan adduunka, waxaan ku leeyahay waa inaad dareento inaan lagu dhegeelsanayn, inaad meel aamin ah ku jirto xataa haddii aad gafto, in lagu fahmayo xataa haddii ereyada aad sheegaysa ay isku dhex yaacsan yihiin oo aanad si quman u odhanin, inaan wax lagugu doorsanayaa jirin xataa haddii xaalku xumaado, gudahaagaad xasilooni darro ka dareemayso, iyo inaan lagaa tegin xataa haddii aad dareemayso inaad adigu u baahan tahay naftaada inaad ka tagto. saaxiib, ma jira wax ka wanaagsan inaad ogaato in mar walba laabtaada la xasilinayo, ilmadaada la masaxayo, si kastoo ay duruufu noqdaanba, gacantaadana aan la sii daynayn si kastoo xaalku u qadhaadhaado. saaxiib, ma jira wax ka wanaagsan inaad hesho qofkii ku odhan lahaa adiga ayaa mar walba kaalinta koobaadii jooga, wax walbana adiga ayaa agtayda kaga mudan, xataa naftaydana ku dhaho, oo weliba aan ku eekaanayn hadal uun ee aad habdhaqankiisa iyo ficiladiisa ka aragto, oo uu raaxadaada tiisa ka hormariyo, badhaadhahaagana uu kiisa ka hormariyo, xataa haddii uu ogaado arrin adiga kuu roon, isagana u daran, dooranaya inuu adiga kaa farxiyo. haba murugooda isaguye. saaxiib, hay malayn inay ka badbadiyeen dadka jaadkaas ay wadhif iyo naadir, laakiin way joogaane. hay malayn inay kaaga sheekayn iyo 3dii lama arkaan ay carabtiisku maaweelin jireen ee kala ahaa qorismariska, shimbirtii canqa iyo saaxiibka oofinta leh. haddii aad qofka shakhsiyaddaas la weydo, noqo adigu qofkaas. nabaadino saaxiib.